munaasabadan oo lagu qabtay degmada Garis Valley ee magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya oo isugu jira wasiirro xildhibaano gudoomiyeyaal siyaasiyiin dhalinyaro haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Garis Valley iyo mas'uuliyiin kala duwan waxaa goobtaasi ka hadlay madax kala duwan iyo shacabkuasi oo aad u soo dhaweeyay una mahadceliyay madaxweynaha dalka inuu degmo u magacaabo degmada Garis Valley ee gobolka Banaadir dadkii goobta ka hadlay waxaa ugu horreeyay gudoomiyaha degmada Garis Valley kaasi oo u mahadceliyay madaxweynaha dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaana uu sheegay in ay tallaabo horumarineed u sameyn doonaan adeegyada bulshada ee degmadaasi caawa waxaan u joognaa munaasabadda qiimaha badan ee maamul iyo bulshada degmada Garis Valley aan caawa ugu mahadcelinayno madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xashan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho ee u gartay Garis Valley inay degmo noqoto waqtigu waa kooban yahay sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kuwaasi oo ahaa xildhibaano dhowr ah waxaana ay ka midaysnaayeen fikradda ah inay kasoo horjeedaan arrinta taageerada loo muujinayo Itoobiya waxaana ay sheegeen qadiyadda Itoobiya inay ka taagan yihiin mowqifka madaxweynaha iyaga oo sheegeen aanay marnaba u gacan haatin doonin wax aan u danaynaynin masiirka ummadda Soomaaliyeed xildhibaanada saaxiibaday ah ee taraaraxay afkoodana arrinkaas ka soo baxay afkiiba ay tahay dugsi waa karaa waxaan ugu baaqi lahaa in arrinkaas isaga ah ay ka laabtaan soomaali horteeda soo istaagaan raalligelin buuxdana ay ka bixiyaan iyadoo xildhibaano jamhuuriyadda federaalka u dhaartay dalkan inuu xor ahaado ee baarlamaanka hortiisa hadalladii aa maqasheen ku yiraahdaan aana tallaabo laga qaaday waxay ku tusinaysaa biseelka odayga jamhuuriyadda federaalka soomaaliya hogaaminaya ee waxay ahayd in tallaabo la iska qaado baarlamaankuna hoos ay isku wareysto ay ku soo biireen niman xildhibaanada saaxiibadeen ah oo codka soo yeeray taasna ay tahay wax aad looga xumaado hal keliya rabaa inaan caddeeyo marka sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xubno ka mid a golaha xukuumadda dan qaran kuwaasi oo sheegay in ay muhiim tahay in la dhiso adeegyada bulshada ee degmadan maadaama madaxweynaha dalka uu heer degmo gaarsiiyay heer Garis Valley may kula qayb qaaday farxadda maylana hambalyo hambalyo Garis Valley eedii eedanka faraxsana oo ku anti farxaddan aan ha kula qayb qala degmada Garis Valley inaad ku siyaadisaan gudoomiyaha dhaqaalihiina oo ah canshuuraadka aad bixinaysaan in canshuuraadka aad bixisaan in aad qayb ka noqotaan amniga oo dadka cadowga ah eedu ku soo dhexgabanaya aad kala shaqaysaan cadowgaasi sidii loo soo dhabar jari lahaa ugu dambayntii waxaa hadalka lagu soo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaali Madaale kaasi oo u mahadceliyey wasiirada arrimaha gudaha isu bedelay ee Cali Xoosh iyo wasiir Axmed Macalin Fiqi kuwaasi oo uu sheegay inay la qaadeen warqadda lagu codsanayo in degmooyin laga dhigo saddexdii deegaan ee degmooyinka loo magacaabay oo Garis Valley ay ka mid ahayd sidaasoo kale waxaan u mahadcelinayaa wasiirkii arrimaha gudaha markaas joogay Axmed Macalin Fiqi oo markaan u gudbinay dalabkii saacado kooban ku aqbalay warqadiina loo soo qoray isaguna waxaan leenahay waa maatanta sidaasi la mid ah wasiirkii arrimaha gudaha hadda jooga Cali Xoosh oo xilligiisa ay ku soo aaday shaacintiisii isaguna waa maatanyah munaasabadan oo xilli saq dhexaha ka socotay degmada Garis Valley ayaa waxay ku dhammaatay jawi nabadgelyo ah iyadoo ay waajibaadkooda gudanayeen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed oo iskaashanaya Maxamed Daahir Degane warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Muqdisho.